kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh meel walba oo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin cajiib ah oo aadan inta badan ku ogeyn. Faysigsiyahankii weynaa ahna ninkii ugu caqliga badnaa ee adduunka soo maray. Waxaa idinla socodsiin doona muuqaalkan anigoo Cabdirasaaq Faaraxa ka bogasho wacan. Albert Einstein, markii uu yaraa ee uu caruurta ahaa, waxa uu ahaa mid si gaabis ah wax u bartaa oo aan si fudud wax ku fahmin. Marka uu hadlayana, si aad u hooseysa ayuu u hadli jiray. Taasina waxay sababtay inay waalidkiisu ka baqaan inay waxbarashadu ku adkaato. Balse taasi may xaqiiqoobin oo wuxuu isku bedelay ninka aynu maanta naqaano oo adduunka ka yaabsaday. Albert Einstein waxa uu ku dhashay magaalo la yiraahdo Ulm oo ku taalla Jarmalka. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii March 1879, waxaa la sheegay inay bilaabantay inay dadku ka sheekeeyaan aqli badnaantiisa markii uu 4 jir oo keliya ahaa. Markii uu yaraa, ayaa aabihii waxa uu siiyey qalab kan yar ee jihada lagu ogaado, loona yaqaano kombaska ama jiheeyaha, si uu ugu ciyaaro. Albert Einstein waxa uu aad u jeclaaday ugana helay sida irbadda yar ee jiheeyaha ku dhex taalla ay u dhaqaaqayso. Waxaana la aaminsan yahay in dhacdadaasi ay tahay meesha ay ka bilaabantay jacaylka uu Einstein u qabo fiisigiska. Xataa markii uu nin weyn noqday, wuxuu Einstein wax ka qoray jiheeyaha uu yaraantiisa ku ciyaari jiray. Einstein waxa uu professor ka noqday Akademiyadii Sayniska ee Berlin. Si kastaba ha ahaatee, 1933 waxa uu booqday dalka Mareykanka. Isagoo booqashadiisii ku guda jira ayaa waxa awooddii Jarmalka la wareegay Hitler. Maadaama Einstein ay waalidkiisu Yuhuud ahaayeen, waxa uu siiyey fikrad fiican ma aha inaad Jarmalka ku noqotaa. Xukuumaddii Naasiga ee uu hogaaminayay Hitlerna waxay aad uga cadhoodeen caqligii iyo garashadii Albert Einstein. Waxaanay gubeen dhammaan bugaagtiisii taalay ee uu kaga tegay Jarmalka. Intaa waxaa dheeraa, dowladda Naasigu waxay Albert Einstein ku dartay liiska dadka cadowga ah ee xukuumaddii Naasiga, iyadoo liiska ugu magac dartay liiska dadka aan weli la daldalin. Waxaanay madaxiisa duldhigeen lacag dhan $5,000 oo waqtigaa lacag aad u badanahayd. Einstein waxaa qaxoontinimo looga aqbalay dalka Mareykanka, waxaanu noqday muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka, halkaasi oo uu noloshiisa intii ka harsanayd uu joogay. Einstein waxaa lagu yaqaanay inuu yahay nin badanaa aan muuqaalkiisa daryeelin oo aan isagaajin. Wuxuu lahaa timo dhaadheer oo aanu weligii feerin, waxaanu gashan jiray dhar aad uga ballaaran. Einstein xataa weligii sharabaada muu gashan. Wuxuu u arkayay in sharabaada la xidho waxaan daruuri ahayn. Xataa marka lagu casuumo aqalka cad ee Mareykanka ee uu booqanayo, sharabaada muu gashan jirin, timihiisana mu feeri jirin. Sidoo kale Einstein waxa uu aad u jeclaa cabista sigaarka, isagoo markasta lagu arki jiray baybka yar ee lagu cabo sigaarka. Marka uu u kala socdo gurigiisa iyo jaamacadda, waxaa hareerihiisa lagu arki jiray qiiq badan, qiiqaasi oo ahaa qiiqa sigaarka. Waxa uu qof kasta oo yaqaanay Einstein aad ugu yaqaanay in xusuustiisu ay aad u xumayd. Muu xasuusan kari jirin magacyada dadka badankooda, manuu xasuusan kari jirin lambarada taleefanada oo xataa lambarkiisu ku jiro. 1952, markii uu dhintay madaxweynihii koowaad ee Israa'iil, ayaa Einstein waxaa loo soo bandhigay inuu qabto xilka madaxweynenimada oo uu noqdo madaxweynaha Israa'iil, maadaama ay Israa'iiliyiintu aaminsanaayeen inuu ahaa Yuhuudigu ugu cajiibsanaa ee noolaa. Einstein oo waqtigaaha 37 jir ayaa ka cudur daartay inuu qabto xilka, isagoo sheegay inaanu lahayn kartida dabiiciga ah iyo khibradda dadka si caadi ah loogula mucaamaloodo. Einstein waxa uu dadka lacag kaga qaadi jiray saxiixiisa iyo qoraalkiisa uu gacanta ku qorayo, waxaanu dhammaan lacagta ugu deeqi jiray sadaqo ahaan. Einstein waxa uu ahaa nin xagga dumarka aad ugu baas oo khiyaamo badan. Guurkiisu ugu horreeyey waxa uu guursaday gabadh la oran jiray Milefa Marek. Intii guurka lagu jiray, wuxuu afaare kale la wadaagay 6 kale oo dumar ah, isagoo weliba og in guurkiisa uu ku burburay. Markii uu xaqiiqsaday inuu guurkiisaasi burburayo xaaskiisiina ka tegayso, ayaa waxa uu sameeyey iskudagiisi ugu dambeeyey ee uu ku badbaadinayo guurka si aanay caruurtiisu u ogaan inay hooyadood kala tegayaan. Muxuu sameeyey haddaba? Wuxuu xaaskiisa ka dalbaday inay saxiixdo oo ay la qaadato heshiis qoraal ah oo uu gacanta ku soo qoray, si ay dadku ugu maleeyaan inay weli yihiin lamaane isku faraxsan oo aanay dadku uga shakiyin. Heshiiska uu ka saxeixay xaaskiisana waxaa ka mid ahaa qodobadan soo socda:
waa inaad dharkayga sidoodii hore u nidaamisaa, sidoodii horena aad u maydhaa. Waa inaad cuntada saddexda waqtiba qolkayga si joogto ah iigu keentaa, si ay dadku inoogu maleeyaan inaan weli sidii caadiga ahayd isku nahay. Guriga waan wada fadhiisanaynaa, socdaalka waynu isku raacaynaa. Waa inaad adeecdaa qodobadan inta aynu xidhiidhka leenahay. Ha iga rajayn inaan isku soo dhowaano oo afaare jacayl iyo waxyaabo romantic ahay ina dhex maraan. Waa inaad joojisaa inaad ila hadasho haddii aan codsado. Waa inaad si dhaqsaa uga baxdaa qolkayga haddii aan codsado adigoon buuqin. Waxaa cajiib ah inay xaaskiisii ka aqbashay dhammaan heshiisyada kadib markii uu wax badan ku qanciyey. Einstein, ugu dambeyntii uu furay Milev Amarik, waxaan u guursaday gabadh inaadeertii ahayd oo lagu magacaabi jiray Elsa Lowenthal. Abaalmarintii ugu horreysay ee Nobel Prize ah waxaa lagu duunsiiyey sannadkii 1912-kii, balse abaalmarintaa laguma guddoonsiin qaacidadiisii uu caanka ku ahaa ee uu soo saaray ee la xidhiidhay relativity-ga, ee waxa uu abaalmarintaa ku helay caawimo uu ka geystay in la ogaado waxa loo yaqaano photoelectric effect. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan lacagihii Einstein ka soo galay abaalmarihii Nobel Prize-ka ee lagu duunsiiyey waxaa qaadatay xaaskiisii hore ee Mileva, taasi oo ay maxkamaddu u xukuntay inay qaadato markii ay isfureen. 1915-kii ayuu Einstein dhintay. Isbuuc ka hor intii aan la gubin meydkiisii ayaa qaybo ka mid ah jirkiisii laga soo saaray, isla markaana baadhis lagu sameeyey. Nin la odhan jiray Thomas Harvey, oo ku takhasusay aqoonta waxyaabaha sababa cudurrada iyo dhaawacyada oo Einstein ay jaamacad ka wada shaqeynayeen, ayaa waxa uu jirkii Einstein ka saaray maskaxdii si uu baadhis ugu sameeyo oo uu u ogaado waxyaabaha ay maskaxdiisu dadka kala dheereyd. Ninka Einstein maskaxda ka saaray ayaa laga yeeriyey shaqadii uu jaamacadda ka hayay kadib markii uu diiday inuu soo wareejiyo maskaxda Einstein, maadaama ay maamulka jaamacaddu u maleeyeen inaanay maskaxda Einstein ka duwaneyn maskaxaha kale. Ninka Thomas Harvey wuxuu maskaxdii Einstein u kala qaybiyey 200 oo qaybood, qaybo ka mid ahna wuxuu u diray cilmi baarayaal kale si ay baadhis ugu sameeyaan. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in Einstein qayb ka mid ah maskaxdiisa oo ah qaybaha ka shaqeeya xisaabaadka, aragtiyaha iyo barashada deegaanka ku xeerani ay 515% ka weyneyd ta qofka caadiga ah. Ugu dambeyntii maskaxdii Einstein waa la wareejiyey, waxaana lagu riday quraarad iyadoo la dhigay masaxaf ku yaalla Philadelphia oo ka tirsan Mareykanka. Maskaxda oo keliya kumay ekayn qaybaha jirkiisa ee laga saaray Einstein, ee sidoo kale waxaa laga saaray indhihiisii, waxaana lagu wareejiyey dhakhtarkii indhaha ee Einstein. Waxaani hadda ku jiraan sanduuq yaalla New York oo ka mid ah sanduuqyada wax lagu kaydsado. Hadalladii ugu dambeeyey ee uu Einstein ku hadlay markii uu sii dhimanayay lama garanayo, sababtoo ah waxa uu ku hadlayay luuqadda Jarmalka. Qofkii keli ahaa ee maqlayayna waxay ahayd gabadh neeras ah oo habeenkii shaqaynaysay, taas oo English oo keliya ku hadlaysay. Einstein intii uu noolaa waxa uu qoray oo uu daabacay in ka badan 300 oo waraaqood oo la xidhiidha sayniska. Waraaqaha uu daabacay ee sayniska la xidhiidhay waxaa sidoo kale ku jirtay qaacidada uu leeyahay ee noqotay qaacidada ugu caansan adduunka ee ah E=mc². qaacidadan ah E=mc² ee uu soo saaray Albert Einstein waa qaacidada la raaco marka la sameynayo hubka adduunka ugu khatarta badan ee nukliyeerka. Markii uu Einstein ogaaday inuu mas-uul ka yahay samaynta iyo ogaanshaha nuclear bombka, aad ayuu uga xumaaday. Waxaanu waqti aad u dheer ku jiray murugo aad u badan. Wuxuu naftiisa ka aaminsanaa inuu yahay qof nabadoon ah. Waxyaabaha inuu sida joogtada ah u isticmaalno ee weligood suurtagal noqdeen in la isticmaalo ee lagu sameeyo qaacidada Einstein waxaa ka mid ah GPS-ka, telefishinada, korontada laga dhaliyo awoodda nukliyaarka, remote controls-ka, laser-iska, DVD player-iska. Sidoo kale qaacidadaasi waxay saamaxday in wax badan laga ogaado kownkan aynu ku noolnahay.